garab ka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadanka gobolka Togdheer ayaa gab ciyaarada ugu deeqay shan kooxood ka dhisan gudaha magaalada Burco munaasabad kooban loo sameeyay wareejinta agabka ciyaareed kale oo ka qabsoontay garoonka cagaaran ee football ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta dhalinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadanka iyo kooxii lagu wareejinay agabkaasi masuuliyiinta garab ka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa sheegay ahmiyadda xisbigoodu u hayo dhalinyarada waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan leeyahay halka maanta waxaan ku rajaynayaa deeq qaramaan ah oo kooban shan kooxood dress code marka waxaan jeclaan xisbiga gudoomo shan qalab waxaan halkan uga gudoonay ururka tacab shan dress oo shan kooxood ay ugu talagaleen waxaan leenahay gudoon fiican tacabkana allah ha idin barakeeyo baan leeyahay idin xasiliyo ururada kalena waxaan leeyahay ku dayda idinkuna sidoo kalena waxaan leeyahay wadani waa xisbigii dhalinyarada waxaanay ku caddahay ururada iyo dhalinyarada xisbiga iyo dhalinyarada sports usu isugu u xiran yihiin waxay ugu deeqeen halkan shan kooxood dariskood xisbiga wadani anana isla maanta shantii kooxood dariskood aan wareejinna waxaan uga mahadnaqaynaa ururka tacab waxaan leenahay waad mahadsantihiin ilaahay beddelkeeda khayr qabay siisa dhan anagu sida xisbiga kulmiye oo kaliya tala dhalinyarada cod qura kama doonayne waxa weeyaan wax qabadna waanu muujinaynaayo waxaanu tusaynaa inaanu garab taagan nahay runtii oo dhalinyaro qaaliya waxay si hagar la-aana ugu tabaruceen oo u caawiyeen dhalinyarada walaalahooda ee sportska ah iyagoo dhiirigelinaya oo runtii dareyskan maanta arkaysaan nagu wareejiyey si aanu annaguna dhalinyarada ugu sii wareejinno waa imika waxaan ku soo wareejinaynaa un shan kooxood oo sportiska dhalinyarada burco ah oo xaafadaha kala duwan ee magaalada ah ayaanu ku wareejinaynaa dareyska sportiska ah ee halka ka muuqda dhalinyarada ururka tacab ay ku wareejiyeen xisbiga wadani aad iyo aad ba u mahadsan tihiin yaasir cabdilaahi kahin telefishinka caalamiga star magaalada burco